تسجيلات أمناء هواء تقدم ولأول مرة صوت مع صورة لتفسير القرآن الكريم للشيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا وحسب العالم هي حوي وحال حارد ما سمعنا إلهي سبحانه وتعالى ودون إيه إنه عديه ما رتبله إلا نسخي وقبله مركب حق الشام بهاي الشام بلو تكنشري باقي مكلا سوي مركب مدينة لين إلى يوم تبيه تندر لها هي وحال لو تكن هي اللي حق بيت المقدس مركب النبي عليه الصلاة والسلام وحوي مش علينا حتى ينطق محايا اليهود قبل واحد يهودنا وحي رسلين يعني وحنا نوافق قبل يدي وحنا نقول له إنه ما لونه دين فيه نوافقه قبل يدي نوافق محمد مركب أنا قبلنا أنا أوهرني دينك إنه نوصل راعي دونه أيها الله يا مرد يرسل مركب أرنتاس إلهي سبحانه وتعالى ليه إنه بدله تعالى إلهي ببريسري سبب في رسل مرد بدين وحي باللسو دوه يعني تحويل القدوة قبل يدي إنه بدله مركب هذا لك إيمان دونه بدن باكرة مركب أرنتاس أو إلهي شيئين كإيمان دونان أو سبحانه هل دونان يهود المنافقين المشركين ولا مدل بوهر ليسا مركب قوات إلهي وحي سيقول وحي رن دونان باري أسفهاء هو ما قابل عقلي عقل عن الهين من الناس تذكر ما والله محاسكي عن قبلتهم قبل ذولي التي كانوا عليها يا هاي النار خفيها يا هاي محاسكي كدوي بأرض ونبل قل واحد هذا لله المشرق والمغرب لله الله فليه لي المشرق ودنع مشرق وشهاده مشرق الله عليه والمغرب يحقق البيت بالله يوصلنا إلهنا الدنيا اللي في الدون الشيء يهدي وانا كهنوني من يشاء عدو دونه إلى صراط مستقيم طريق مستقيم وصوصا بكدويات وصراط مستقيم هو طاعة الله وطاعة الله ليس دون لا يقول شيء مربع دو غفت أمرك الله وفقتيه هذا وش سنها يا وحق اليوم يسمعها أمرك الله وفقتيه وكلها يا درجين مرك إلهي وغفت دونه كاملها يا إلى صراط مستقيم طريق مستقيم ذا مركز هاي يمكن الله وحال اليهود والمنافقين ويهود إيه منافقين كويل لغدوا وأرنايين يهود واحد على النبي عليه الصلاة والسلام وافقتيه هي أو حق بيت المقدس وتقنيه waxaa la yiri rasuulka sallallahu alayhi wasallam markii hore Makka joogana waa u sheegay jiray oo beedka Kacbadan wuxuu gelin jiray la yiri baynahu wa bayna bayt al-Maqdis xawla ma labada qibla waa isku aadeen markii waxa la yiri ummadana yimidna oo meel u dhaxaysa labadii bayt oo bayt al-Maqdis iyo bayt al-Haram meel u dhaxaysa markii uu tagay ummadana tagayna waxa la yiri rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu u tagay jiray xagga bayt al-Maqdis ilaa 60 bilood ama 70 bilood halka uu tagay marka kadib Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu soo dejiyay masaxay qiblada oo wuxuu u bedelay markii loo tukiyo xagga markii xaram markii yuhuud waa salaatu waa rasuulka sallallahu alayhi wasallam waa jeclaayeen waxay rasuulka qiblada uu waafaqay wuxuu sigayaa diinta uu waafaqo munaafiqiintuna waxa la yiri waxay ka raadinayeen arrintaas cilada nabiga uga dhigayaan sallallahu alayhi wasallam oo sidoo qofka munaafiqa waa qof wadada xaq ah saacida uu raacaya duruufta kullu fiisay ama maartay adduunyo iyo maartay dad iyo wax uu ilaalinayo maslaxa ah ama maartay dib ka baqayo ayaa ku kalifayo in muslimiinta raaco oo wadada xaq ah ku raaco marka sida daraadeed burburka muslimiinta jecel yihiin in shubahaad yimaadaan oo diinta Ilaahay laga kala cararo jecel yihiin hoos bay ka shaqeynayaan iyo daahirka muslimiinta ka dhigay marka munaafiqiintu waxay jiraan la yiri waxay yiraahdeen bal markii qablo la bedelay hadii uu marka hore hanuunsanaan hadda baadiyoobay hadda hanuunina yani marka hore baadiyo ku jiray oo laba jeer mar bulinsan yahay way macnaha labada jeer waa isku mid marka sinaan way ilaahay xadiba Allah subhanahu wa ta'ala iskala waqooyi koonfur iyo bari iyo galbeed intaba jihooyinka Allah wale waa dhul Allah abuuray meesha loo jeedsado laakiin hanuunku wuxuu ku jiraa waa taacada way hadda meesha ilaahay ku jeediyo in uu jeedsatid ba hanuunkii ah yahdi waa ku hanuuninaya Allah ma yeeshaa cidu doono ila siraadil mustaqim tariiq mustaqim ah oo ah in la waafaqsanaado taacada Allah sida ilaahay doonayo in la yeelo taas waxa kale hanuunka maartay ilaahay uu doonayo marka waxa la yiraahdaa yani dadka ku tukanaya masjid Quba waxa uu yimid baa la yiri salaad subax nin markaa uu salaadii ku jira ayuu ku naadiyay oo wuxuu yiri dad yahow rasuulka Allah quraan baa lagu soo dejiyay waxana la amray in uu u jeedsado maartay masjid al-Haram salaadii uu furo lahaa linka waxa la isoo wareejiyeen oo qiblada marka hore meesha u jeedeen ma koonfur bay jeedeen marka waqooyi u tukanayeen koonfur bay u tukanayeen saas ay soo wareejiyeen iyo la yiraahdo xadiiska waxa laga qaadanayaa qofka muslimka khabar oo aan lagu aqoon beenta maarka khabarkiisa in la qaadanayo aan loo baahanayn in la sugo oo la xaqiijiyo oo lagu camal falayo qofka muslimka oo diintiisa ay saxan tahay hadii uu soo gaarsiiyo khabarka walaw ha ahaado mid diintaada maartay wax ku siyaadinaya ha ahaado haduu khabar maartay soo gaarsiiyo isagana cadaalad lagu yaqaano iyo toosnaan in lagu camal fali karo yani العمل يعني في الخبر الواحد خبر قف سوري in lagu camal falo
وكذلك سيدا سبحانه وحي الله يري جعلناكم وحي كي إن كان أمة وسطا أمة وسط سيدا أن يكون عملي أو إله سبحانه وتعالى وقبل إنه في قبل حق قريب إله سبحانه وتعالى يفضل لي أو واحد كذي أمة وسطا أمة وسط أو دح أولية مركا وسط معاني لو حكم إذا إنه أمة عدلا وعدالة يعني أمة عدالة له ومعناها توصل وحاول كلا وسط ودحات معناها أو بناء غلوين عنها هي تقصيرنا عنها مركا حل هذا أمة النبي عليه الصلاة والسلام ووسط ومعناها وأمة عدالة هو معناها توصل ودروسي معاصي مارتي أو يهود التي منا على إيمانين توصلنانتي غلوي مارتي نصارى التي منا على إيمانين أمة دحات وحنا لا يوري النبي عليه الصلاة والسلام إنه يري علينا ولا يوريه إنه علي بن أبي طالب يري الأمور أوسطها أمورها أو خير بدن كان أول إحدى حيثم أو خير بدن بيه وغلوي على هين تقصير كان على هين حادك إذا نفس البناء كأولي كرتو شرعنا وافقسم أو اللي قصده في أمورها أو خير بدن علي بن أبي طالب نفسه يدرسها أو خير بدن بيه النمط الأوسط نوع ما في حادك قبض الجابين هينا وسوق جاره يبيه يلحق بهم التالي ويرجع إليهم الغالي غصب غلو السماينا ووصل نقنا هي وغلو السمايا قصد الجابين هنا وسوق جاريابي مرت النبض الأوسط بأمد هناك مرت إلهي ومد عوض كله أمد عدالة أمر وإلهي دين في إلهي فهكذا لقد أمد وسط وبين غلو النصارى وتقصير اليهود غلو النصارى دي يجابين في يهودي ولا حيث معه وأمد معناها الله نكبق إيسا شرعنا تقانا ويهود وحلير ومغضوب عليهم ويو علمي جرنا يا يفعل في الوعين نصارى وضالين وعلم الآن بيد يعني الله عبدان مثل أمدا ووسط بالي الله يحيث عبدان بعلم علمي يفعبدان لتكونوا سأل الله كان بالي الشهداء على الناس كوكم مرخاتفرها هي على الناس بك وحق الجارسين هي وإن حق الجارية دنكم مرخاتفرها هي شهداءكم الغنية ويكون الرسول ورسولكم نسيوا هذا عليكم كركين شهيدا مدي منكم مرخاتفرها هي ورسيد ينصار رسولك صلى الله عليه وسلم dadkii wiilkiisii isoo gaaray xaq oo aday wax walba u bayaanay waxana la yiri khudbada dambeysay rasuulku uu xajka ka khudbay xajjatul wadaa ayuu wuxuu ku yiri Allah waa idin su'aali doonaa maxaa oran doontaan macnaha oo aniga iga sheegi doontaan taas waxay yiraahdeen waxna marxaati ka nahay inaad maarka xaqina gaashisay oo nool naseexay markaa wuxuu yiri Allahumma fashhad Allahumma saddex jeer biirale marka rasuulku wuxuu shahiid ku yahay dadka xaq gaarsiiyay iyaguna waxay yani shuhadaad ku yihiin dadka inta kale ma ila yawm al-qiyamah lama soo yahay nabi kale inuu yimaado waxa way ummadda nabiga sallallahu alayhi wasallam baa shuhada ala naas marka ummadda nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri antum shuhada Allah fi ardihi waxa tihiin shuhadada Allah dhulka ma alayhi salatu wasallam baa waxa la soo agmariyay janaaza markaas dad saxaaba khayr ku sheegeen oo waxay yiraahdeen rajul khayr baa nin khayr leh wasaab wuxuu yiri wajabad waa waajib arrinta markaa waxa la soo mariyay baa hadana janaaza kale markaa muslimiintu waxay ku sheegeen shar oo inuu nin shar leh inuu ahaa ayuu ku sheegeen sabab wuxuu yiri wajabad ereyga wajabad bay weydiiyeen intaas wuxuu yiri ninkii horena khayr baa ku sheegteen marka waxaan iri waa waajibtay kana waxa ku sheegteen shar waxaan iri sidoo kale hay'ad yiri waxa tihiin antum shuhada Allah fi ardi marka waxa la wariyaa afar qof oo muslimiin qof isku raacaan inuu ahlo shar yahay inuu sidaa yahay waxa kale oo leeyahay macnaha ummadda nabiga sallallahu alayhi wasallam dadka ay dacwada ugu yeerayaan iyagu kaliya shuhada kuma aha ummadihii hore xataa waxa weeye shuhadaada ku yihiin xadiis baa wuxuu leeyahay macnaha Bukhari ku yaala nabiga alayhi salaatu wasalaam inuu yiri nabi Nuux waa la soo saaray labadii markii Ilaahay xisaabinayo ummadihii iyo ambiyadii markii la soo saaro yaani ummadii qoom Nuux waxa la leeyahay xaq ma la soo gaarsiiyay markaas ay kirayaan waxay leeyihiin ma jaa'ana min bashir wala nadir markaa nabi Nuux leeyahay xaq ma gaarsiiyay markaas wuxuu leeyahay waan gaarsiiyay isaguna wuxuu leeyahay Allah waan gaarsiiyay waxay leeyihiin lama gaarsiiyay markaa waxa la leeyahay Nuux yaa ku marxaati abali Nuux la yirina gaarsiisay markaas wuxuu yiri ummatu Muhammad baa marxaati abu oranaya markaa ummadda nabiga sallallahu alayhi wasallam la weydiinaya Nuux inuu dacwada gaarsiiyay qoomka ayay kale markaa waxay leeyihiin waa gaarsiiyay oo yaani dacwadii waa ku oga xujadii markaa gaaladii waxay leeyihiin baa la yiri oo sideen ugu marxaati furaysan idinka oo aan arkin oo isku waqti aynaan joogin oo anagu inka horeeyay markaa waxay leeyihiin rabbiga ayaa noo sheegay Nuux inuu dacwadii gaarsiiyay Ilaahay kitaabka noogu sheegay annaguna kitaabka Ilaahay aan rumayn marka sidaa way shuhada ugu yihiin bal xataa ummadii hore ayaa la warinaya وهو الله سبحانه وتعالى وما جعلنا كما أن يلين القبلة قبلتي التي كنت أهيد عليها كرسة والصلاة أوتين سنتي قبلتي هراء أنكو أمرني وهراء أوتين سنتي كما أن يلين قبلتها إلا مو يلين نعلم شيئا ما رأت أغانه ودون كان لو ظاهريه
man yatabici rasuula ruuxa raacaya rasuulka oo rasuulka macnaha rumaysan oo aan ka shakisnayn oo rasuul allah yahay oo wixii uu diraba yeelaya iyo aan uga ogaano kaas niman yanqalibu midka gadoomaya calaa caqibayhi cirbihiisa u gadoomaya si labada qof loo kala saaro waa markii hore inta qiblo lagu amray waa markii dambena qiblo kale lagu amray munaafiqiintu marka waxay yidhahdeen maxamed maaragtay diintiisu ku wareeray mar xag uu sheegsanaya mar xag uu sheegsanaya waxbay uga sheegeen rasuulka sala allahu alay wasalam waxay yidhahdeen ama markii hore lunsanaa ama hadduu lunsan yahay yidhahdeen hadalladaasay oranayeen marka allah subxaana watacaala wuxuu sheegay in imtixaan ay tahay maana oo daacada dadka in la imtixaamayo ilaahay siduu doono addoommada u imtixaamaa inta meel loo jeegi la yidhaha allah markaad u tukanaysaan halkaa u jeedsada haddana la nasakhay oo la yidhi maya xagga u jeedsada marka qofkii munaafiq oo markii horeba amarku culays ku ahaa cillad buu u raadinaya amarada maaha markasta cillad bay nabiga u raadin jireen sala allahu alay wasalam wixii uu amray waxbay ka sheegi jireen munaafiqiinta iyagoo maaragtay aan daaco wanaagsan laga hayn bay haddana waxay ku jireen amarada rasuulka sala allahu alay wasalam bay wax sheegi jireen haddii muslimiintu ay khayr helaan waxay ohan jireen allah baana siiyey haddii maarata muslimiinta musiiba ku timaadana waxay ohan jireen taladii baa nebiga ka xumaatay oo nebiga arrinta qaladka iskale ohan jire munaafiqiinta sidaas bay ahayd yani in tusibhum yani sayi'atun yaquulu waxay odhanayaan haadihi min cindika tan cindigaaga ka timid bay nebiga odhanayeen adiga xaggaaga isagii u nisbeynayay nebiga calayhi salatu wasalaam mar buu ciidan amiir wuxuu uga dhigay usaama bin zayd oo wiil yar ahaayo 20 aan gaarin ciidankaasna waxay ku jireen raggii hore odayaasha ahaa oo islaamka kusoo raagay abubakar sidiiq iyo cumar bin khadaab iyo ragga ka mid yihiin markaabay waxay yidhahdeen wiil yara wuxuu amiir uga dhigay maaragtay sillat almuhaajiriin walansaar dadkii ansaartii muhaajiriintii waaweynaa wiil yara amiir uga dhigay maasbax marka iyagoo markaa ma aha inay u naseexaynayaan muslimiinta oo leeyihin nin weyn ha looga dhigo inay leeyihin ma ahana waxay doonayaan markasta nebiga inay cillad u yeelaan markii zaynab binti jaxshi nebiga guursaday sidoo kale waa hadleen wax badan bay hadleen waxay yidhahdeen gabadhiisiiba maaragtay yani gabadhii wiilkiisii macnaha gabadhii uu furay oo kala tageen ayuu guursadey macna marka arrintaasna jaahiliga hore ma banaanaan jirin laakiin in nebi allah weeye waa loo xalaaleeyey waana la sharciyey qur-aan baana kasoo degay haddana nebigay ku sicaadeynayaan marka munaafiqu waa ruux macnaha la socodka muslimiinta waa duruuf ku kalifayso macna ama adduunya ku doonaya ama adduunya u baqahaya ama reerba u baqahaya ama waxbaa ku kalifaya inuu muslimiinta la socdo marka cillad buu ka raadinaya mar walba dadka dhexdiisa oo wixii wanaagsanaaba xataa fool xumeynaya ilaahay wuxuu yidhi imtixaan bay ahayd oo aan ku kala saaraynay qofkii nebiga adeecaya iyo kii gadoomaya maarata calaa caqibayhi cirbihiisa ku laabanaya dib u noqonaya ridoobaya wain kaanat lakabiiratan waxayna ahayd buu allah yidhi lakabiiratan mid weyn bay ahayd ilaa mooye cala aladiina hada allahu kuwa allah hanuuniyey mooye dadka intiisa waa ku weynay oo meel ay u barteen oo allah markay u tukanayaan u keensadaan baa laga wareejiyo la yidhi maya xagga u tukada markaabay waxaa la yidhi qaarkood shakiyeen oo ku weynaata arrinta laakiin dadka mu'miniinta oo hanuunka maarata sidii ilaahay doonaya qalbigooda u galay waxba lama aha maxaa yeelay jaha iyo jaha weeye allah baa laba jahaba iskale meeshii amarkiisu mar walba waafaqsan yahay yaa maaragtay hanuunku yahay ma oo intii hore lagu sheegay weye lilaahi almashriqu walmaqrib yahdi man yashaau ilaa siraadi mustaqiim allah baa iskale baa layidhi mashriq iyo maqrib wuxuuna ku hanuunayaa ciduu doono siraad mustaqiima oo daacada weye siraadka mustaqiimka wamaa kaana allaahu allahna ma ahayn baa layidhi liyudiica iimaanakum mid maarata dayici lahaa iimaankiina ilaahayna marna iimaan idinkama dayaceen oo dad baa waxay yidhahdeen markii qibladii la bedelay oo asxaabtii horey u dhimatay oo u tukanaysay dadkii u tukanahayey xagga baytulmaqdis iyagoo aan weli kacbada u tukan dhintay salaadoodii waa baadil waxba kama jiraan baa dad ku shakiyeen markaaba wuxuu ilaahi yidhi subxaana watacaala wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum allahna ma aha mid idinka dayacaya maarata oo idinka dayaci lahaa iimaankiina marna iimaan baa marka salaada lagu tilmaamay ina allaha allah bilnaasi dadku wuxuu u yahay la ra'uufun rabbi ra'uuf oo raxmad iyo tureysho badan raxiim ah oo raxmad badan wey marka arrintan iyada ah oo iimaanka inay salaada ka mid tahay bay u daliishadaan a'immadii hore oo imaam shaafici baa aayaddan cuskaday isagoo murji'ada radinaya in salaadu ay minal iimaan tahay oo baabka iimaanka baa dadku waagi hore isku khilaafay iimaanku muxuu ka kooban yahay marka waxaa dad yidhaahdeen iimaanku wuxuu ka kooban yahay qowl bilisaan iyo tasdiiq oo bilqalbi ah waa qalbiga oo laga rumeeyo allah iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo kutubtiisa qalbiga laga rumeeyo afkana laga sheegto waa intaas keliya yidhahdeen qaar dadka marka murji'a la oran jiray dadna waxay yidhahdeen waxaa la socota camalun biljawaarix waa in camal la sameeyo camalku min aliimaan wey aayadaha qur-aanka u daliila ilahay yidhi inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaanan aayadihii iimaan bay u ziyaadiyaan baa layidhi marka iimaanka ziyaadahaya waa camalka ziyaadahaya wey ilahay aayadihi ka camalfalayaan وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون صلاة إنفاق على شيء أسبل أولئك هم المؤمنون حقا هو مؤمنين طبعا أغلي هو عمل كسمين يا مؤمنين طبعا مركا وهي رجال لابد وأن عمل وكمل هي هو من الإيمان أيضا هذا سوى كالي وما كان الله ليضيع إيمانكم وصلاتكم بل وصلاة مركا تذكر أساسنا مركا ويرى عملكم من الإيمان ورسولكم وحي صلى الله عليه وسلم على الإيمان بضع و70 شعبة أو بضع و60 بالورياء
waxa ugu yarbu yir imaadatu al-adha an tariiq waxaan ugu fadli badan qowlu la ilaha illa allah wal hayaa shu'batu min al-iman shadkuna waa qayb kamid ah iimaanka buu marka acmaasha iimaanka kamid murji'adii marka sidaas ku lumeen marka dadkii kale yiri marka iimaanku amalku waa kamid yahay waxay hadana isku khilaafeen yaziidu wa yanqus maziyadiya manusqamaya maziyadu ma nusqamo marka dad la yiraahdo khawarij iyo mu'tazila waxay yiraahdeen mana ziyado ma nusqamo amalkuna waa kamid mana ziyado ma nusqamo yiraahdeen ahlu sunna wal jamaa dadka ay toosnaan waxay yiraahdeen iimaanku waa ziyada waa nusqamo aayadaha ku soo aroortay ilaahay wuxuu leeyahay iimaanan ma'a iimaanihi والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم إلهي أزيادنا إيمان يهنون دليل مركي إيمان يجزي لا يراهدين قلت مركي بعض بدينه يزيد بضاعة وينقص في المعصية المعصية أقوم الصامات ولو أن كان لكن تهرمون خوارج كثير واحد هرمون إيمانكم وتطبيق قلبها يقوم اللسان يعمل بالجوارح من الزيادة ما نصام حتى هل عمرت كلا من الله صبح حسابها هذه جنب شعب أو حرارة كل عيد فيه صبح حسابها هذا هل واجب تكتب جنب صبح حسابها لكن من جاهز مركب اللي واحد كتير ثلاثين وضنا حاولوا مع عامة هي مركب قلت الجلد يسميها قلت إذا كنت تقاطع الله نشر دينه هذا الجلد يسبعه حتى من الله يسبح عليه حاولوا مع عامة هي هذا مركب خوارج وكافر في يعني خارج في الناس ما تجرون واحد رهنون كافر وهم العادة رغم وهم العادة ومنزلة بين منزلتين لابد رجوع لحياة فلا هو المؤمن ولا هو كافر لكن وخارج في النار بيون يراه مركب إيمان كخلاف كيسا غاطة سكرها مركب هذا هو حسن كلمة الدين كأهل السنة المبارك في الدين ذكر الله سبحانه إذا الله سبحانه وتعالى وانفع من حبيبه تقلل رسك الجدون في الدنيا ووجد بدونها يفتك ماري هذا وجد بدوني والرسول فيها الارتعلان وقال وإن نحن سيكون ومركع قبلنا للمصطفى ومنيت المستوى الكربون حد قبلنا هو ذلك تعالى في الدنيا مرسى الله سبحانه وتعالى هذا الأمير تقلل رسك يعني تقلل الجدون نفسك نفسك ستة ما يرتبط بكتب الدنيا وابدأ في نفسك وأرجع الآن من مسؤوليات منها قبلة فرضاها عدوانك عن عيسى بابيسي لله ولا فقال لي مثل الناس التوسل أردن صدر المسجد الحرام حق مسجد الحرام صدر معنا نحو الحلوية نحو المسجد الحرام حق مسجد الحرام وانت أردن ولا مركز كنيس وحيث ما كنتم مال منظور ما كنتم على هاتان منكم مؤمنين فمن مسلمين وديانكم والبناتنا صدر الحجي ودلعي اللي جحي مرة ولو تبكنا يا حجي قلت حق قرح كسر سحية وحيث تبكنا يا برداد في تلقى سحية ضرب تبكنا يا في مقوم سحية ففرق تبكنا في ضرب سحية وغن تبكنا هذه التي لدينا الدائرة الأمور يا تبقى الأمور السلامة يتناول بلو تبكنا ومن لنا يجرسك وفرقك الساعة مسلمين وعلى كتابك على يعلم ما هو ابنه أنه الحق من ربه حق ربه وتعالى أنك إنه وتحمل قدره كما هو تعالى نفسه هو الحق من ربه وتعالى إنه إنه يتعالى ومن لا يعلم معها بغافل يجمد معها عما يعملون وحسنونه إله من وجاء ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب هذه أدولت ما جد باليرفوع كتاب كل شيء بكل آية والبهدي أدولت ما جد ما تبعوا ما يراعيان مرنا قبلتك قبل هذا مرنا ما يراعين وضد كان سيدة العناد باكو جرى معناها الذي يجي بديدين إن راعان أو كتابك إستفايس كو أغايين أو وقت يوشي يجرين بإنكرين مرنا لقم يابا لقينا هذه قبلتك ورعان حق كسبايو قادان إنتهي كراعين ما ينبل وما أنت أدنى ما أهد بلي بتابع مثل راعي قبلتهم قبلتهم مثل راعي أدونا ما أهد محايا لأذيك الله أمر كتصفع الله نوحى كل شيء قبلته دي ميل عنهين وما بعضهم قاركودنا ما أهم بلي بتابع مثل راعي قبلة بعض قبلة قومك كله ويجا لفت ولا خلاف قدحية يهودي نصارى اللي يروي وقالوا أي قبلة جار الله ولا إن اتبعت هدي أتراعد بلي أهواءهم هوين كل هدي أتراعد من بعد ما جاءك من العلم كذب ما جاءك من العلم وحي كل من العلم يقول أنت أصل علم إلهي الشيء هدي أد معناها راعد بلي هودو ذي وحي عليه إنك أذو إذا دورت وحدها لما ظالمين ظالمين تكمل نغني marka inaan arin farciya oo xataa waajib ah inaan lagu raaci karin gaalada oo aan looga tanaasuli karin oo kitaabka Allah amar ku yaala inaan hawada bani aadamka looga tagi karin baad cadeynaysa qofku uga tagaan oo daalim yahay oo macnaha kaafir yahay xalaal sida macnaha qofku dambi waa gaar oo qofku mar dambaabo laakiin marba haduu bani aadamka arintan ogolayn oo jeclayn hal iska daayo haday qalbigiisa gasho istihlaal weey waa xalaal sida qof arrintan maadaama dad ka hayaan oo kitaabka Ilaahay ku taala maadaama dadku nacayaan hal iska daayay sidaan dadku rabaan loo yeelo hadii la yiraahdo xalaal siga la yiraahdo arrin farciya hatta waxa weeye kitaabka Ilaahay oo sidaas laga bedeli karo
shay ilaahay xaaraan uu yiri yani lama oran karo maadaama dadku ay deyn karin hal loo xalaaleeyo hal loo daayo lama oran karo waa kufri ma waa kitaabka ilaahay la bedelayo noqonay maxaad u malaynaysaa haddii marka dadku waxay ka rayaanba oo aslul islaam yahay oo shahaadatiinka yahay oo tawxiidkii hadduu yahay oo allah in loo sharig yeelo iyagu doonayaan oo bini aadam arbaab laga dhigto ay doonayaan oo maaragta waaqiid in la raacsanaado ay doonayaan ilaahayna uu doonayo xunafaa in la noqdo allah ayaan laga amar qaadan marka ma la raaci karaa lama raaci karo iyadoo maaragta arrintan uu wax ku tusayo alimaam maxamed bin cabdilwahaab ayaa wuxuu yiri wuxuu tusay macnaha dadkii ka soo horjeeday ka warrama buu yiri macnaha ninka hadda diiday qiblada maaragta muslimiinta oo yiraahdo yahuudan qiblada ku waafaqaya maxaad oran lahaydeen marka wuxuu yiri waad gaalaysiinaysaan kama shakinaysaan ninkii yiraahdo qiblada uma tukanaya xaggeeda ee waxaan u tukanayaa yahuudda meesha u tukanaysa u tukanaya waad gaalaysiinaysaan buu yiri meesha arrinta qibladana wuxuu yiri waa arrin farci ah buu yiri oo arrin aayado dhowr ka hadleen weeye oo suuratul baqara ku jira laakiin arrintii kasii weyneyd buu yiri ahay tawxiidkii qofkii tawxiidka ka baxa oo nabiyadii ku khilaafa oo nasaaradii waafaqa buu yiri oo nasaaradii ciise u yeeranaysay qofka hadda yiraahdo cali baan u yeeranaya ama cabdulqaadir jeylaan u yeeranaya wuxuu ka dhigan yahay buu qof tawxiidkii nabiga ku khilaafay oo nasaaradii waafaqay uu ka dhigan yahay marka ayna kaas ka shakinaysaan buu macnaha kii qiblada oo farciga yani khilaafayna kama shakinaysaan marka waa arrin lagu garan karo maaragtay yani dadkaas inay aad u baariyaysan yihiin ilaahay hadduusan ba ogolayn in qibladii xataa aan ku raacno yahuud iyo nasaara yani ma ku raaci karnaa marka dadkii tawxiidkii wax maaragtay burinaya oo shirka akbar ah laguma raaci karo aladiina aataynaahum alkitaaba kuwa aan siinay bu allah yidhi alkitaaba kitaabka aan siinay yacrifuunahu waa garanayaan yani xaqa waa garanayaan kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum aruurtooda siday u garanayaan ayay u garanayaan arrintan inay arrin xaqa tahay waa garanayaan baa leeyahay siday u garanayaan caruurtooda qofna caruurtiisa kama lumahayaan maarka kama qarsoomayaan hadduu sanooyin badan ka maqan yahay xataa caruurtiisa dad lagu daro qofka waa ka soo saari karaa marka siday ilmahooda u garanayaan ayay waxaa la yidhi u garanayaan arrintan inay xaq tahay wa ina fariiqan minhum fariiq iyaga ka mid ahna waxaa la yidhi layaktumuuna alxaqa xaqay qarinayaan wahum yaclamuuna iyagoo og inay xaq tahay ayay qarinayaan bilaahi oo kitmaan alxaqi waxay ka mid tahay yani sifaadkii lagu yaqaana yahuudda iyo dunuubtii waaweynaayd ay ku jireen inayba kitaabka ilaahay bedelaan inayba waxaan kitaab ahayn xataa kitaab ka dhigaan oo gacnaha intay ka qoraan yidhaahdaan hada min cindi illaahi ilaahay baa inoo sheegay subxaana watacaala wixii ay qarin karaanna waa qarinayeen oo xaqa ka mid ah ummaddaanna waxaa la sheegay inay raaci doonaan oo dad badan kasoo bixi doona maaragtay oo waddadii yahuudda raaci doona xadwa alqunza bilqunza baa rasuulku yidhi xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh alyahuud wanasaara baa layidhi wuxuu yidhi faman yaa kale bu marka dadkan waa raaci doonaan kitmaanulcilmiga marka hadda aad buu badayay iyo xaqa iyo baadilka la isku darayo lima talbisuuna alxaqa bilbaadili baa ilahay maxaad xaqa iyo baadilka isugu daraysaan baa ilahay marka xaqa waxa weeye arrinkii xaq oo dhan madaxiisa ahaa ee tawxiidka ahaa iyo baadil iyo shar oo dhan maarata arrinkii madaxiisa ahaa oo shirkiga ahaa bay hadda isku daraan maasmaa oo waxay leeyihiin qofkani waa muslimay wuxuu ku muslimay talafudka uu afka ka yiri laa ilaha illa allah haddana shirkigii isagoo ku jira waxay leeyihin sidaabuu muslim ku yahay shirkiga ku jirana ama waxay leeyihiin jahla lagu cuurdaaraya ama waxay leeyihiin annagu ma gaalaysiin karno oo gaal ma oran karno xaakim muslima la sugayaa dowlad islaamiya waagay timaado iyadaa xukumi doonto hadba waxbay yidhahdaan maha laakiin waxa weeye waxaa meesha ka muuqda inay isku dareen maarata xaqi iyo baadilka oo dad shirki ku dhaqmaaya oo ilaahay keyrkii macnaha caabudaya oo dawaaqiid raacsan oo dad maaragtay madfuuciina iska noqday oo baniaadam ka abarqaadanayo shareecadii ka timaadana diyaar waa inay fuliyaan bal gaaladii yani fogeedo ahlu kitaabkii ahaa shareecadii ka imaanaysa yahuud iyo nasaaradii qawaaniintii wadciga ahayd diyaar waa inay isku xukumaan oo raacaan bay waxay ku xukumahayaan inay haddana sidaas ku yihiin maaragtay yani ahlu khayr yihiin waxaana weye qur-aankana waxaan soo marnay hadda ummad badan oo ummad yahuud la yihahdo ama nasaare la yihahdo ummad badan ah ilahay inuu sheegay inaan waxba ahayn oo diinta ilahay ku tuteen oo khilaafteen oo ammaanidoodana aan soconayn allah baa naxiga iyo allah baan maaragtay qofkii hanuun raba annagana soo raacay iyo jannada qofkii doonaya annaga maarata waddadayada keliya lagu galaa iyo waxaasoo dhan ilahay wuxuu yidhi waxba kama jiraan afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin baa layidhi yani bisa maa ya'murukum bihi iimaanukum baa layidhi xumaa baa layidhi waxa iimaankiina idin anfaya haddaa mu'miniintihin marka hadday mu'miniin yihiin maxay shirka u samaynayaan maxay isu dilahayaan maxay maarata intaasoo kabaa'ir oo fawaaxisha oo samaynayaan maxaa ku kalifay hadday iimaan leeyihin sidii markii yahuudda loola hadlay in loola hadlo maahna xaq waxa xaq kale ma jiro marka macana in loo caddeeyo maadaama nabigu sheegay in waddada yahuudda raacayaan wixii waddada yahuudda raaca waa in marka saas loola hadlo sidii yahuudda loola hadlay yahuudda ilahay wuxuu yidhi layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun xaqa waa qarinahayaan wahum yaclamuun ummaddaana waa raaci doonaan baa layidhi alxaqu xaq weeye oo min rabbika rabbigaa ka ahaaday baa arrinkaas waa arrin xaq ah oo taxwiil alqibla ah oo halkaa inay qiblo xaqa tahay oo ilaa yowmi alqiyaama ilahay ugu talagalay inay qiblada u dambeysay ahaato falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakinaya ha ahaanin bal falaa takuunanna min almumtariin aayaad badanaa jiro saas lagu wajahaya rasuulka sala allahu alay wasalam oo laleeyahay ha noqonin kuwa maara shakinaya ha noqonin kuwa aayadaha iyaga beeninaya
ظالمين تكمل نقول وحصل وحوي ضدك اللي ودي هي والنبي دي ساس الله الله أبينا وحوينا لقى دون المرء رسولك إلى أنا راعي النبي وساس الله خبارنا إلهي وحي ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين هان بالي كمل نقول نكو آيات يبيني في أذن نقول ما كو خسارة أذن نقول بس قف الله لقف آيات إلهي كتجا وحكي لكو بدش وكو خسارة ونقول ولكل وجهة هو موليها ولكل صاحب ملة إدو الباء من الله أما مدو الباء من الله وحصلنا ذي بالغير وجهة قبل أصلناتي هو يسوق موليها وجهنا يوم مستقبلها إذا حق إذا أقابلها يا أصلناتي لنا بيت المقدس الله سبحانه وتعالى أمري ونبي حق وفترنا مدان الله أمري مركح حق وحق الماضي وحوي ومدان بيت الحرام قالوا ما حصلنا تالي قبل بس هو يسوق موليها وجه سليمة وجه جليل فاستبقوا الخيرات خيرك ودك دقا أينما تكونوا ملك سؤال هاتان يأتي بكم الله جميعا الله وإن الله إيمانها يمكن يلي خيرك ودك دقا سيدا مارت إلهي سبحانه وتعالى وقل أوان لها قفل بها كد ذالو أينما تكونوا ملك سؤال هاتان يأتي بكم الله وإن الله إيمانها يأتي بكم الله وإن الله إيمانها جميعا جبهانتي وقف حسابت مارت فاحسنها يا متشلو قفل بها الله سبحانه وتعالى وقلت دونا إن الله على كل شيء والبر هذه قدير رب قدير وكروي وحول بإلهي وعوده بشر كاس بابا هي أنت صنع وكلا بابا هي وأرنوها واسعة مارس قوة لمنها هي مارس كل وجه لها ولكنها يبل ومن حيث خرجت ملك السوق خرجت أدوب بحديد بل فولي وجهك أسود سيدي وجه شبر المسجد الحرامي حق المسجد الحرام أسود كبل وتوكيد أتكين ويهورا ليس أمري مركل عدان ليس أمري وإنه وحنا ويأرنك على الحق وحق أو من ربك حق تسونا ذي وما الله معها بغافل من مضمعها عما تعملون وحسن من إنسان الليل الله ما يشاء تكتب لي الأسود تكتب حق أو مسجد الحرام فضابط أمريكا هدول العران لها النبي يكون خاسيها هدنا مؤمنين مركا على الله اللي هورنا وعلى الله اللي مركا مؤمنين اللي يريدون فرسلوا كليالا ومن حيث خرجت عليه الصلاة والسلام هو اللي وجهك أسود سيدي وجهك شبر المسجد الحرامي حق المسجد الحرام وحيث ما كنتم ذلك السؤال هاتان إذنكم مؤمنين فولوا وجوهكم وجياشين شبره حق يسوس سيدي يسوس كذا مركا وحاول غرفت مركي يقولوا يا أم غضب ويشكو أدينها هي لكن مركي وضع فقته ليش قياس تمارس اللي أرن كرال كاسوي بمارس ولا اجتهاد هي ليش اللي كرال كاسوي أدن بلوت سنة جاوي أنا لألا يكون شيئا أهان للناس بس يعني سبنان عليكم كرسي إن حجة وحجة وضدك يهودا أبا كدو لأي وحي لهايين محمد قبلذن هو شخصيا أنا كان أقول ريني قبلذن يجب نغسر راعي حتى أنا إنه دينتو كان نغسر راعي يلا يا أبابي عرسرين ويجيو عاملوا ذي فقل بيشرين هذا الكائي عاملوا ذي فقل بيشرين وأها محمد سبحانه هو شخصيا قبلذي دينتي أنا هو فقدنا وقالوا بابي والله سبحانه وتعالى جهاد يتكنا يلماه جهاد خلافسن أيو يرى مؤمنين يتكذا وبيت المسجد الحرام بل يسو تكذا وكفر تحكي في غير المدينة إلا الذين ظلموا منهم كوي ظالمين تأهاموية وكوي ظالمين تأه ودسي قريش إلى عربتي هي حجة أوسى بحيث معنا واحد أرنا أيان رجع إلى قبلتنا قبلية أوسى الله في أرنا وحو سيدها يا مركة إنه أوسى نغضه شرك بيجي أرما يجي دين في أوسى نغضه أيو سيدها يا أرنا لكن كوى صحة إلهي فلا تخشوهم هتبغينا واخشوني عليه يبغى ودسك على الكتاب كأي دسك وسنين تأوحى على كام مارس حاجة الدين دسك مارس على الكتاب كأ محير على الكتاب أمة لنا يعني هايستان وموسى كسر داري مارس وإنت كانوا بقولال سنة سوى سعدي نصارى هي كتاب هايستان إنجيل وعيسى كلين وبقولال سنة سوى سعدي هايستان بشار كلين ضد أدلة يدلل الكتاب وإلهي سبحانه وتعالى له رسالة هي حق أي أمة لنا جميعهم وواتي الله سبحانه سبحانه وتعالى إن لم يجيهم قصد على سيف سنة كسراب بضيعة يحسبه ظمآن ماء قصد أو من أمة لنا يديه إلى كهريان حتى إذا جاء ولم يجده شيئا ووجد الله عنده إلهي معناه ضد ثم لنا إن حقه الرجاء إلهي حق يحسيه الدونان لكن وحوه الدونان ويهو مركا وعد أسكايان إن أدل الله الثاني ثم لنا ينقار بدون خليه كوان كان لكن وحيان دول عن كتاب لفين إلهي وحير وما أتيناهم من كتب يدرسونها ما ننسي وحكي قال أخيان وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير حق أجانا ما يا أذيك كورنا وما ننترين مدقى يا أذيك وحكي هاي وشي الله دري والله قصر قالين رميان مركا كوا ظالمين هذا الفراش خبانين اللي يرى فلا تخشوهم سبقين أو اخشوني يعني يبقى والله أرنتاس أرن مارس دينت إلهي مركي له إن الله دينت الله راعه وإن سهل عليه سمارس الله شري لقبه الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وإن العاد إلهي بناء الله بقن بناء من بقن بكره هي حق مارس حقيقي بلا نعيا
oo caqiidadu waxay ku aanaysaa dadka ahlu baadilka ah waa dhigaysaa marka waxa nabiyaasha loo laayay waa taas afakullama ja'akum rasuulun bima laa tahwa anfusukum wax naftiina ay nacayso oo ay jecleen markii nabiga la yimaado istakbartum bal fariiqan kadabtum wa fariiqan takfurun waxa loo leeyahay ambiyada waxa weeye wax dadka marka mujtamacu sarraali ka ahayn oo nidaamkoodii iyo dhaqankooda dhan burburinaya ayaa nabigu la iimaanayay isaga in la adeeco aayadaha allahna isaga laga sugo wixii soo gaarsiiyo oo ilaahay xagga uu ka keeno kaliya lagu socdo nimankii la raacsanaan jiray iyo boqoradii wixii in laga tago bal boqoradii laftii waa la doonaya addoommo inay noqdaan oo isdahiraan oo dembigii kasoo noqdaan oo markaas ilaahay subxana wa tacaala ku xirmaan oo fircoon sidii loola hadlo kalaa loola hadli jiray yani waa hadiyaka ilaa rabbika fatakhsha rabbigaadaan kugu hanuuninaya oo ka baq baa la odhanaya marka iyaga laftoodii ee iyagu ma lahan maarata xaq ah inay wax xukumaan oo la adeeco oo la raacsanaado xaq uma lahan marka ambiyada ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo risaalada gaarsiiya oo allah ka baqa dadna aan ka baqin alladina yuballighuuna risaalaatillahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila allah marka wuxuu allah yidhi mu'miniintana sida ambiyada laga doonayo kale baa iyagana laga doonayaa inay maaragtay bini aadam aynu uga baqin aayadaha ilaahay falaa takhshawhum haka baqina wakhshawni aniga iga baqaba waliutima nicmatii calaykum si aan idinkugu taam yeelo nicmadaydii calaykum korkiina allah oo qiblada waxaa laydinku jeediyey labada arrimood inaan bini aadamka xujo idinku yeelan oo kitaabka ah iyo in ilaahay uu taam yeelo shareecadiisii u dambeysay shareecooyinka la taam yeelo oo nicmadii ilaahay la taam yeelo ayay ka mid tahay shareecatu alakhiir weeye ilaahay ummaddan wuxuu doonayaa inay noqoto ummad khasaa'is gaara leh oo ummadaha kale aan shabahayn oo aan la qiblo ahayn oo markaa meel laysugu imaanayo maba lahanbaba qofkii doonaya inuu islaamo waa inuu diinta yahuudiya dhan kasoo guuro oo markaa diinta islaamka dhan usoo guuro xataa qibladii uu kasoo guuro oo la tukan jiray oo qibladan kale islaamka usoo tukada bay noqonaysa marka saasaa loo kasii kala fogeynahayo labadii ummadood waa shareecada ilaahay la taam yeelahayo oo nicmadiisii la taam yeelahayo walacallakum tahtaduuna iyo si aad u hanuuntaan oo kuwa hanuunsan aad u ahaataan adeecidda adeecaysaan amarada allah aad u noqotaan muhtadiin aad ugu noqotaan marka nicmada ilaahayna inay horey u horreysay oo horey ilaahay subxaana wa tacaala soo diridda rasuulka soo dirayba inay ahayd nicmo hore oo ilaahay hormariyeyba haddana la xusuusinaya muslimiinta marka loo sheegay taxwiilulqibla inay tahay nicmo ilaahay uu la taam yeelay oo waxaa la yidhi kamaa arsalnaa fiikum sidii aan u dirnay baa liyi horeyba dhexdiinna maarata aanu u dirnay rasuul aan u dirnay rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid ah yatluu calaykum idinku akrinaya korkiina la yidhi aayaatina aayadaha iyaga idinku akrinaya wayuzakiikum oo idin dahiraya oo idinka reebaya shirkigii iyo dunuubtii iyo akhlaaqdii xumayd oo dhan idinka reebaya wayucallimukum oo idin baraya alkitaaba kitaabka idin baraya allah oo waxyiga oo qur-aanka idin baraya waalxikmata xikmaddana idin barahaya waxa kitaabka laga qaatay oo laga fahmay oo mirihii kitaabka ah idin baraya oo rasuulka hadalkiisu waa xikma waa yani axaadiista rasuulka sala allahu alay wasallam xikmaddii wey allah baana xikmaddaa usoo dhiibay ilaahay xikmadda wuxuu siiyaa cidduu doona la yidhi yuutil xikmata man yashaa ilaahay xikmadda wuxuu siiyaa cidduu doono waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kasiiran khayr badan baa la siiyo qofka xikmad la siiyo inuu xaqa asiibo oo cilmiga waxa weye ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey qofkii dhab u rumeeya oo dhab u qaata hadalkiisa wuxuu noqonayaa hadal xaqa waafaqsan maxaa yeele aayadihii waafajinaya hadalkaa xikmad buu noqonaya rasuulkuna wuxuu ahaaba mid la ilaalinhayey oo aan wax yaroo khalada loo deynayn ee waxa weye la saxayey buu ahaa haddii xataa uu sameeyo wax laga owleysan yahay oo laga sii hadboon yahay waxa habboon baa la amrayay maarta nabiga calayhi salatu loo deynin tusaale ahaan waxaa ka mid ah la yidhahdaa dagaalkii beder gaaladii lasoo qabtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ogolaaday inuu fidyo ka qaado madax furasho ka qaado oo iska sii daayey ama in midkii xataa aan maal haysan inuu 10 wiil oo muslimiina oo yar yara inuu baro hijaada akhriska iyo qoraalka inuu baro kadib uu iska baxo marka arrintaas nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu canaantay oo waxaa la yidhi waxaa fiicnayd markaasoo kale in gaalada aada loo laayo maadaama dagaal sawaad ay tahay gaaladuna cudud iyo awood leeyihiin in aada loo laayo inay habboonayd baa la tilmaamay laakiin waxaa laydinku cadfinhayaaba le horay baan maaragtay laydinkaga digin arrintaas saasaa loola hadlay marka arrin laga awleysan yahay laga si fiican yahay ahayd laakiin nebiyaasha looma daayo wax laga fiican yahay xataa hadday sameeyaan oo wax kale kasii fiican yihiin waxa weye waxa kasii fiican baa loo sheegaaba looma daayo waxaa kaloo ka mid a dagaalkii tabug markii rasuulka aadahay sala allahu calayhi wasalam dad munaafiqiina baa cudurdaartay oo waxyaaba marmarsiyo u sheegeen ay uga harhayaan maaragtay dariiqa ijtihaad oo ay leeyihiin rasuulka ilahi nafasa xaggaan aadaynaa waxaasaan haysta mashaakil bay sheegteen marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waa iskaga idnay baa layidhi iska haraan wixii doonaa inay haraanba waa iska fasaxay marka nebiga taana waa lagula hadlay waxaa la yidhi cafa allahu canka allah waa ku cafiyey lima adinta lahum maxaa ugu idintayba haddana li arrintaas maxaa cafintiina loo hormariyey ilaahay inuu kuu dhaafay laakiin maxaad ugu idintaa waa laga fiicnaa lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin ilaa aad kala garatid baa layi saadiqiinta iyo kaadibiinta maxaad ugu fasaxday bale markaa waa loo sheegay mu'miniin inay markaasoo kale odhanayn hana la fasaxo
ويجاهد كهرين والله يستأذنك الذين يؤمنون بالله هو الله رميسان يا آخرين مرنا إذنكم ويدين بل أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم إن يجكت هذا نفس مال مؤمن أرنتا كما فتح قادنا كما باقنا يبالي والله عليم بالمتقين إنما يستأذنك وحكوا إذن ويدين يلي الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر كلهم رميسان الله يا آخر وارتابت قلوبهم قلب ودون شكي وهم في ريبهم يترددون الشكي ويدحي ونغنيه هو ويكون حق كعور دارنا وإن لقد يدونه وضدك أسبله marka ambiyada Allah waxa way hadalkooda waa xigmad waa waxyi hadii laakiin ay sameeyaan wax laga oolaysan yahay waxa la yiri lagu sugi maayo loo deyn maayo waa laga hadlayaa bal Ilaahay baa waxay soo dejinaya marka la tuusinaya ويعلمكم oo idin barahayaa la yiri ma lam takunu wax aynan ahayn horay taclamuna foo horay ooga aynan ahayn marka waa nicmo weyn martad lunsanaayo baadi ku sugnaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala rasuul ay yaqaaniin oo qoomkoodii ah oo hadal garanaya Ilaahay u soo diray ومركا wax Allah wixii wanaagsanana u sheegaya wixii xumaan dhan ka reebay wax Allah wixii maartay diinta Ilaahay subhanahu wa ta'ala yani wax walba looga hadlayo wax laga tagay malaha ma farradna fi kitaab min shay baylay marka waxa kale laga qaadanaya nabiga Alayhi salaatu wasalaam dacwadiisu sida hore uu sheegnay in laba wajiga lahayd laba majaal mid inay ahayd gaalada inuu u digahay rasuulka oo ingaar oo maartay u digahay maartay oo laha islaam laha wixii uu yeeray mid kalena inuu dadka kale oo islaamana inuu wax barahay rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo wax barida aan la dayaci karin oo iska hadal islaamku ma aha inta hadii iska dhaqaaq ma aha wixii raba ka faa'iideysan ma aha islaamku islaamku waxa weeye wixii islaamka adiiba aslul islaam raaca waa in shariicada Ilaahay la baro oo sida waliba arrimo u kala waaweyn yihiin loo baro tawxiidka la baro si wanaagsan loo baro tawxiidka markay bartaan salaada la baro sikada la baro lagu yeero markii macaan nabiga uu dardaarmay sallallahu alayhi wasallam falyakun awwala ma tad'uun ilayhi hada arinta waraysa buu yiri shahaadatu an la ilaha illa allah ugu yeerbi haday kugu adeecaan buu yiri waxaad amartaa salaad shan salaadood في كل يوم والليلة هذيك واحد عام واحد أمر سابير سكول قاعدة هذه من أغنيائهم فتردوا على فقراء اللي بعلمه مركب واحد هذا أمر كشرعة ومركب قفوا استجابة لما ديار ونقض أمر إلهي وإن الله وش اللي هذا الأهم فالأهم مثل أمه إنسان لا عمره وفسألوا وهدانا كشيء من إنسان وكشجع هدانا إلا عمره تعود الإسلام مركب حوي وتبليغ هي تربية ولا صعوبة تبليغ بس جالب هاي عن تفسير فاهمين وعن جاري لجارسين أيه الله بيامنا تفسير إلهي رواء loo cadeynayo macna shahaadayn loo cadeynayo lagu yeeray waa gaarsiin iyo tarbiya oo dadka islaamka qaata tarbiya lagu tarbiyanayo islaamka la barayo oo cilmigeena loo ziyaadinayo quraanka la barayo xadiiska la barayo wixii khalad oo ka dhacana oo diinta khilaafsana loo biyaaminayo oo loo cadeynayo oo tacqiid ala ahdaas dhacaya la cirbinayo ma laga daba hadlayo wax alla wixii ka yimaado khalad oo diinta oo taqsanina loo sheegayo la oranayo waxa iska ilaaliyo si dadka hore lagu digay arinta iyada marka waxa weeye waa manhajka saxda weeye oo islaamka lagu soo celiyo waa gaarsiin dadkii dacwo la gaarsiiyo iyo dadkii islaamka qaatay oo la tarbiyay laakiin waxa jira dad maarka arintaas khilaafay waxay leeyihiin ducaad baan nahay islaam dad ugu yeerina waxayna ku kaaftoomahayaan meesha tabliiqa kaliya ay ku kaaftoomayaan oo dadka gaarsiinayaan kaliya waa hadlayaan oo iska dhaqaaqayaan halaas waxay ka dhigtaan waxay yiraahdaan qol kalimataka wamshi ereyga rido oo iska yani jamaacad tabliiq loo yaqaana waxay yiraahdaan qol kalimataka hadalkaaga rid oo iska dheh wamshi iska socma mana ihtimaam ma siiyaan maxaa laga bilaabaa dadka markii diin loogu yeerayo xagee looga bilaabaana ma fiiriyaan adkaar bay uga bilaabayaan ama salaad bay uga bilaabayaan sida loo fariistay barayaan waxyaabahaas uga bilaabayaan iyadoo maaragtay aan la barin qofkii waxa xaq Ilaahay ku lahaa subhanahu wa ta'ala aan la barin qaarna waxa weeye tawxiidkii uu yeerahayaan oo cadeynayaan oo kutubo tawxiid bay akhrinayaan oo shirki akbar bay dadka barahayaan oo akhrinayaan haddana iimaan ay uga baraa qaataan kuwa shirki akbar ka sameynayaan ma lahan oo iyagoo hadda shirki uga digahay shirki iyagoo sameynayo haddana laga yaabo in salaada ku xirtaan ninka shirki akbar ka sameeyay markay akhriyayaan waxay leeyihiin in Allah la yaghfiru an yushraka bihi bi akhrinayaan amalkii inuu burinay akhrinayaan si aayadaha Ilaahay ahaayeen bay loo biyaaminayaan markay akhrinayaan laakiin dhaqankii muxuu noqonayaa ninkii shirki akbar ku jiray waa raacaya qoomkii waxay u arkayaan qoom muslimiin oo aan laga hari karin iyagoo baaqood ay raacsan yihiin oo kitaab Ilaahay lagu hogaaminayo oo nin hawadiisa ku socda uu hogaaminayo haddana waxay leeyihiin waa qoomkeenii kama haray iyana waxa weeye afkoodii iyo ficilkoodii baa iskhilaafsan yaquluuna bi afwaahihim ma laysa fi qulubihim kuwa ay gelaya waxaana Ilaahay doonaya subhanahu wa ta'ala millata Ibrahim in dhab loo raaco oo tawxiidkii in la qaato haddana ahlu shirkigiina laga baraa qaato sidii uu yiri wa'tazilukum wama tad'uuna min dunillahi idinka idinka go'ayaa hormariyay ambiyada oo dhan saasi ahayeen waxay ahaayeen buraa'u minkum mimma ta'buduuna min dunillahi kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al'adawa wal baghdha marka nabiga Alayhi salaatu wasalaam wadadii uu maray oo islaamka uu ku soo celiyay arlada wado mugdi ku jiro ma ahan siiradii bay ku caddahay quraanka
dadkan waxa laga doonayaa si daacadnimo inay u fiiriyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wadadu maray oo marka ay raacaan marka intaasoo nicama Allah subhanahu wa ta'ala hadduu idin galay oo rasuul idin soo diray oo ilaahay subhanahu wa ta'ala qibla xaq idin ku duway oo xiddigii gaaladii ilaahay oo aftiray oo waxay kula doodaan maanta yahuud ayna haysan nacamka hadduu Allah idin galay fadkuruni wallahi ihsa adkurkum wa in xusayay oo dikra Allah waa la isfarayaa oo afdal a'maal baa lagu tilmaamay wala dikrullahi akbar wallahi يعني أتل ما وحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر ذكر الله وأنا أكبر مركز يحسب الله يري أذكركم وإن حسياي واشكروا لي وشكري بالله يري ولا تكفرونها كفرين ونعم كإله إذن قل هاي الملك أن يكتب مرنا أمريننا الله سبحانه وتعالى وحيه المنعم كي إذن نعميوي مركز ذكر إله سبحانه وتعالى أدب أمريا آيات القرآن فأمرينا واتربذين waxaana weeye naftaadii oo laga fogeynayo shaydaankii weeye shayaadiintii oo laga asiinayo qalcad iyo meel maaragtay aad u ka dishido gaashaan lagaga samaynayo way adigii qof allaale qofkii Allah subxaana wa tacaala xusuusanna shaydaanku waa ka fog yahay qof allaale qofkii qaafil ana shaydaanku waxa weeye waa ku dhex jiraa qalbigiisuna fadhiya xaqiiqadu waa sidaas intaa shaydaankii baana la hadlahayo wax u sheegaya markii qalbigiisa la fadhiyo oo rasuulku wuxuu yidhi ashaydaanu jaatimun calaa qalbi ibni aadam qalbiga ibni aadamkuu fadhiyaa shaydaanku فإذا ذكر الله هدو الله حسه خانس بالي وقرسونيا وإذا غفل هدوه المامنة وتوصى بالي ووصواتين يا بالشيطان مركا وقت هدو ذاكر نقضه أو قلبي يسو ذاكر نقضه من الله خصوصا يعرف يسوه شيطانكم ليل أوي ما يوهي لميه مركا شياطينته وكوفة حدثنا وأرهن خسر إله ولا جمع ينقلع نبي وحى لي عليه الصلاة والسلام أقول واحد ترى ربي أعوذ بك من همزات الشياطين الله وحن كان ينقله يا همزات ووسواس الشياطين وأعوذ بك وحن كما ينقل يا ربي أن يحضرون إني حاضرا حضور كل هذا خسارة محايا قلبي قال رقمي إلهي والإله ويسا تلوين بدن باشيادين أنت كل شيء يعني حيك وأخيا واحد صاحب ما ينسى واحد يكون صار شيء واحد لا واحد يوصل صلاة يد على شيء واحد كرتين واحد صوصي على هذا وأنا شيطان في قلبي أفديه ما دام أذاكر عين فواحد شيطان في قلبي أفديه وأنت وحكوا أخيا يوي مرك الله وحدونا ياسين قصة مسلم وأهرنت أوجع عشان تقول بس المرض على الحسن المؤمنين وحكوا المامي الذين يذكرون الله قياما وقعودا فعلى جنوبهم بل كوا مركي تاجنين هي مركي فرديان هي مركي شفان بالله سبحانه بالله المامي وحال يريد مركي صلاة كبعان حتى ذكر يقالان هذنا فإذا قضيتم الصلاة هذا صلاة الرميسان فاذكروا الله قياما وقعودا فعلى جنوبكم صلاة حتى مركي الرميسان مناطقين اللي يرى الله وحي حسان وحير صلاة يكتنا هي أنت صلاة كثيرا بالله حسين لكن مرة صلاة كبعان شغلان كلائية الدنيا وحناين كما هذيان إلهنا وحي مركز صلاة الأمريكان فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم الله حسنا هذا اللي يجري معناها إذنكو تاجن إذنكو فردية إذنكو تشفغلي سعد والبلد وحلير الله حسب لي واصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأدراك النهار لعلك ترضى واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول في الغدو والآصال ولا تكن من الغافلين غافلين تكمل مقدم كو الله أنفسهم oo qaatilinta ka mid noqon doon marka qofku markii waxa laga yaabaa markuu wadada qaad isiraado waxa la yiraahdaa markuu wadada qaad isiraado ayuu cadawgiisa baranaya qofka muslimka ah shaydaanka markaas uu baranaya shaydaanka la sheegayo cadaawadiisa iyo awoodiisa iyo sharkiisa uu aad u baranaya marka wadada qaad isiraado waxa arkaysaa adiga dhowr sano arintii gaari waayay oo ilaahay inaa xasuuslaato qalbiga marna uu Allah ka bixinba adoo kari la wada arkaysaa harbigiisa marka garanaysa uu kula jiro oo markaas waxa weey naftaada waxa arkaysaa iyada xawaas soo raadaan xawaas ama iyadoo marka la dib u noqotay meel fog maraysa qaasirad noqotay sheekada jecel oo dadka sheekeynaya jecel oo qofku aadaya inuu la soo sheekaysto ayuu arkaya macna qof marka harbiga xataa cadawga ilaahay uu kula jiro oo ilaahay yiri waa cadow ka dhigta ilaahay yiri khadawaadkiisana raacina la yiri cadawgaas waxa la yiri waxaad baranaysaa marka aayadaha ku dhigtay oo ilaahay saacad walba xasuusno qiyaaman wa qu'udan wa ala junubikum مركز إسرائيل قياما وقعودا وعلى جنوبكم إيا ساعد والبأناء الليل مارس بالغدو والآصال مركز إسرائيل إلهي حص مركز واحد يعادوا قاقا برانا يسامر انتو اللي أديه عايدها القرآن كبرسوه وسالين لقبين توضي إيا أخرين توضي ووحفظ لكن إن نفسها برتد بواحد سهرنا على سمعه الله لما مركز أذمارك فارغيت فإذا فرغت فانصب ويا ربك فرغب ودورة المدود هدو لغو معنا وقوان كرتها لكن نفسها إنا برتد مرة بقى وصوفا رغل بينا ذكر إلهي أفارغ بسه arrin weyn arrin waxa arkaysa awood sanawaad ku qaatay adoon weli gaarin badarkii marka cadawgaas dadka la xiriiray ilaahay subhanahu wa ta'ala aayaha iyo tawjiihaadkiisa hadii laga tago waxa khasar loo yahay qalbiga inuu isho mar falyahdhar alladina yukhalifuna an amrihi
أم تصيبهم فتنة بل هسيل عليهم بل يدك خلافة يالي أمر يعني نبي أمرك وإذنين وإن أفريهم إن فتنة أصيب تالي أو يصيبهم عذاب أليم فإن تولوا بالي فاعلم أن لا يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم إلا يدك إلى الساعة والبانية يحسسونه وسيعا شيطان كسلطانك ويلا وقت والبيحسسونه ودك إلى هذا ديد وقف الذي يسكو قلاتد ورالي كل غطينا وحكا لإسيكك الوقت يقول منه وحي فتنه وقلالك سوقارا يدوح سوقارا واحد ويفك انتماع يا أيها الذين آمنوا كوا الله رميو استعينوا كالميسا لي بالصبر والصلاة الصبر يا الصلاة كالميسا إن الله مع الصابرين صابرين أيها الشراب الله ووضوء الإسلام كل حالي هذا بريق ديروي وبريق أباهيه الزاد فهيب أباهيه الأمرة إذا وضوء الضوء أولاد هاي فهي الأمرة وحديث هذا لا يتوى عن لسعان كريم أيها وضوء الإسلام كان وحي لهذا الزاد زاد كغفي أن قادم أما اسكو يريبا دحن بفريسانها يا مصعان كريوي زادك مركا واحد كمده يعني تقوضا كمده الله إلا يبقى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى كل سورة أنا كوارك الدورنا إن شاء الله وحكى الله إلهي يستعينوا بالصبر والصلاة فالميست الصبر في الصلاة إن الله مع الصابرين الله يقول لك صابرين تقول لك مركا قفك مسلم كائن الصلاة وعرض مركي دباسنا على نسي النبي الغوري عليه الصلاة والسلام كان إذا حزبه أمره فجع إلى الصلاة أرنا دي أرجع في صلاة وعرض شري الله صلاة وعرض شري تذكرون كده ينشر المسلمين تعها للمسلم هاي مركا وحلي هذا شيخ مسلم ها يا وحلي يري هوين أطلب أرجع أحسن أو ويل كذي عدو كحسي إذا أطلب بالي أو كبر يسمى معنا إما تجالو بالويل كسوق أصل عليه يسمى أول جسوا كثير أيضا متى وحلي يري صلاة كلا وقبل كرو قبل قبتين صلاة وأول صلاة بقولي واتكسي صلاة يركضها مركا وحلي يري ينو دفتين يجيب على صلاة وخدها ينو تقدير في أرضه برضو صلاة كبح يفكر اللي صبح يصير إنه تكون ثابتة عرفتها مع صار حالة ده طبعا ماشي صار مركب وحي أبي عرفتها كم مغنابي معه حالة ده أبي تذكر كم مغنابي من ذلك المثل هو واحد يركض يقول في إله حج لقصه دايما اللي يرجع صلاة يجيب كلام مركب صلاة يا غفك كبي إنه ما عرف الشدة ما عرف هو إيمان توضده ووضم الشقة اللي عدو بدن وعدو الشيطان وقدريه وأنت وصواف يفتن وواحد يكون كيني إلهي مركب الدنيا هنا جاشر لهذا في وضع الأمر ولا تقولوا أرنينا لمن يقتل غفرة اللي ودله في سبيل الله الله وديس اللي ودله وشهيد نقبه يعني دول في كل انتباه اللي ودله في سبيل الله أرن أموات يعني هم أموات وقوات انتباه أرنين بل أحياء هم أحياء وفون كده يوحوي لماشي يوحوي عليه فون الوي والله حج منه ليه يعني عند ربه يرزقون بآيات الله سبحانه الله حج ولا غير ساقه هي فرحين وأنا كفر فيهم بما آتاهم الله من فضله إلهي فضلك أسيه كفر فيهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم وحين قبل شهر سنة ينبغي ركوع عن ولي سهل وولي أدوية الشراء الله خوف عليهم ولا هم يحزنون إلى المرء يعني عرشين فرق الأهاني يستبشرون بالنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المسلمين أسأل الله سبحانه وتعالى وقورهم شهدوا إليه يكونون لماذا وحال قوري عليه الصلاة والسلام إنه يري إن أرواح الشهداء وهي أهاني أرواح الشهداء في حواشر طيور خضر تسرح في ثمار الجنة يعني هذا المعنى سيداي هاي إن أهاني على واحد ما شهدوا طيور إن أهانها يان شمبرو سنة ميسي دوران كاميرا هاي وكتها هاي ونعمة سنة ونفينا هي في قناديل معلقة تحت العرش يعني النور قناديل كسول الله دمر العرش هوستيسا ويفيا إنه همين كنوه ينيا مركز دكاك إن لوليهم على شيء آخرنا إلهي فزع وكا بالبادينية وأرجزح هاي صدوك بن آدم كمره لصوت عره موقف وحال يرشهدوا إلهي سبحانه وتعالى وكا بالبادينية أرجزح وواحد أورنا يعني كالي عصيرين الله شيء أوقر قيبنا أدوميس إيوكم مجران معه وبالبادينية إلهي سبحانه وتعالى حريص في كامل إهلي معه فزعي وعلى قاضية ولنبلونكم ولنكون امتحاننا بشيء من الخوف شيء كمله خوف عصيب ولنكون امتحاننا هذا بدنا ومار نجيبها ينكسر الشيء لنكسر لديه والجوع يجعل لنكون امتحاننا والنقص يران من الأموال أو مال حقيسة مال لنكون يرينيا والأنفس النفيات لنكون يرينيا وضدك يصرع هيا يرانها أما كل شيء بابا عندما هيا ولا لينيا والثمرات يمرها أو لنكون يريا لنكون امتحاننا وبشر الصابرين أولا بشارع الصابرين كوا صبر كبدان صبر يا بشارع مركا ولا نبلونكم مركا إليه وأهل إلهي حجي لا قدر يو لا سمينيو وهو حق الله كصعدوي أنت أنا أشهد له مرفع إلهي بس إنه كان صاروا دنيا ووضع إلهي حقه وحل يرهدي عن له وضع عن شد له ومالك النعمة المال يدين الوهري ضدك وحن بأوصر مر لها هاي ضدك وحن وضدك الدنيا الدنيا آخرين دنيا
dadkaas u soo degdegi lahaa baa la yidhi ugu dheerayn lahaa hadda waxaa arkaysaa dacwo walba istaagto oo adduunyaha haysata oo banaadamka ku yaacaya xataa waxa weye kirishtaanka waa waqtiisa iyadoo laisku gelaya waxaa loo gelayaa nolosha adduunka ku hagaagtay u gelayaan marka haddii islaamka waxaa la yidhi loo dhaldhalaal iyo maaragta khayr badan oo adduunye ah oo dahab iyo maal iyo laga helayo dadka ugu xun oo ahlu dunyada ah baa usoo hormari lahaa oo usoo degdegi lahaa iyagaana qabsan lahaaba laakiin ilaahay subxaana watacaala xakiim weeye nebiyadiisa uu dadka ka doortay wuxuu ku imtixaamayay gaasho iyo cabsiba ku imtixaamay markaabaa laleeyahay nebiga calayhi salatu salam waxaa arki jiray 2 maalmood isagoo waxba cunin oo dhexda wax ku xirtay calooshiisii arki jirnay yiraahdo saxaabadu qaar baa inta mar arkaa nebiga xaaladda aad u xuntay gurigii u warda arkaysaa xadiis iyo markaa nebiga u yeeraya mar waxaa arkay cali bin abi talib baa la werinaya inuu inta arkay rasuulka xaaladdiisa aad u liidato inuu tagay haween yahuudiyada oo ceel u shubay markaa halkii dalooga xabad kamid ay ku siinay 16 xabo markaa u keenay nebiga calayhi salatu salam عمر بن الخطاب وحي waxaan arkay rasuulka ilaahay oo markay gaaso markay la hargelaya oo hadba dhinac isku xigaya oo aan heli karin buu timir qalalan markay oo markay marka nooca ugu xun oo marka uu naftiisa markay uu ay ugu xasuusan heli karin marka adduunyada la nasiib yiraahdo malayneen inay tahay doorasho ilaahay ina doortay iyo fadli ilaahay anaga leenahay nasiib ee waxa weeye waa imtixaan balina wadada qaadi karnay aan qaadi ilaahay nagu fiirinayo falsafad macnihiisu yahay ku marka waa qasad in gaas dadka ilaahay doonayo muuminiin dhab inay noqdaan oo wadadaas istaahila inay raacaan ilaahay waa inuu imtixaamo وسنة إلهية وي خوف على الامتحانية عدو مارس عشي قلينية جاش على الامتحانية مريه يمال كبال ويرينا يدد كبال ويرينا تبدا في الدوبة يتوشوها جزيرة العرب وضمبا مر الدوبة مثل له لسا عليه الصلاة والسلام صحابة أي رحل يسوس هار الملاية المدينة مركبة وحل يردد يعني وحي يراي حتى قالها لله شيء مركبة أبو بكر وحي ورنجيني وحي روحا سيف أهين ما إلا عم بيه وعلى وضع الألمية إلهي دين تسوح إليه وحل سلقوية قال يقول الله أكاد marka imtixaanaadka saxaabada dadka lagu kala saaraya ilaahay wuxuu doonayaa dadka inuu kala siiyo wabashir saabiriina u bishaare asaabiriina dadka sabraya alladina kuwa ida asabatu maday asiibto musiiba haday asiibto qaaluu waxay yiraahdaan inna lillahi annahu lillahi allah baan u ahaanay oo allah baan leh wa inna annawna ilayhi haji waxaan nahay raajicuuna kuwa laabanay oo musiibada waxay naga goyn karto ma lahanba waa annaga dhimano un haday u badato yaashadan iyo cabsidan iyo waxa weeye meesha u dambaysa ku geenayaan waa adigu dhintay dhimashadan waa wixii ay u joogtay sugiisay oo wixii ay sugiisay marka waxba lama aha muuminiinta marka arrimaha yaashadan badan iyo cadowgan badan iyo waxba lama aha waa wax hadii kugu yimaadaan xataa oo ka kici waayaan meesha u dambaysa ku geenayaan waa adigu iska dhinta weeyma dhimashadina waa mar walba wax maartay yani waa dhadhaminaysaa kullu nafsin daa'iqatul mawt wallahi naf walba waa dhadhaminaysaa dhimashada marka maadaama ay wax kale la iimaanay waxba lama ahan dan waxay oranayaan anaga allah baana la isagaan u noqon lahayn walba ulaaika kuwa calayhim waxa korkooda ahaaday salawaatu min rabbihim naxariis baa ahaatay korkooda oo rabbigooda xaggi ka ahaatay iyo raxmad baa u ahaatay bari oo ulaaika kuwana humul muhtaduun iyaa waxay ahaayeen bari almuhtaduuna kuwa hanuunay waa dadka sidaas ah marka imtixaankaas qofkii ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku badbaadiyay yaa la garanayaa inuu muumin dhab yahay ma qofka waxa la yiri iimaan kale shidada iyo nicmadu min wax ka bedeshaan uu yiraahdo salaatu wasallam labadaba khayr bay u yihiin haddii maaragtay marna waa sabraya fakaana khayran lahu marna waa shukrinaya fakaana khayran lahu walaysa dalika li ahadin illa lilmu'min wayir qof aan mu'min ahayn arrintan ma gaari karo ee dadka aan iimaanka lahayn markii shidoo timaado waa argagaxayaan dariiqa islaamka dhan buu ka shakinaya waa ka cararaya wadadii haddii nicmo timaadana waxa weeye isla weyni iyo faan iyo wuxuu gelaya mu'miniintu xaqiro oo yiraahdo xoolaha iga dhameynaya marka dambe xoolihiisa inuu la cararo ayaa laga yaabaa inuu gaaro ma laakiin qofka mu'minka labada xaalba waa sugan yahay وتركيب الصور الفقير إلى الله أكرم ما تفتح علي فما أغضات فمن نفسي ومن الشيطان والله ورسوله وشيخ البرهان